وزيركي هوري أرمها دبدا الصومالية سيدو كلان مددير صوها صحفي مدحنا كا هالان تافكا الصومالية جيدا عد بي بي سيدا يوسف كراد عمر أحمد أيا قرال كدو صدح بوغو وسوق لي برتيس بلشد اي فيسبوك وحا او عنوان اوغادقاي صومالي لان محاي كفاليسا من نمو إساقو قرال كيسا كسو بيغي حلي او مالين تي لباد وضحضا الوغسو دا مغالة دا تبوتي مدحدا الصومالي لان يصومالية يوسف كراد عمر أحمد أيا وحا او قرال كيسا كويري isbarbardhig ku saabsan matalada dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladda Somaliland labada dhinac markii ugu horeeyay ay hor fariistaan waxay ahayd January 2012kii waxay ahayd Chevening House oo ah meel aan ka fogeyn magaalada London shalay ka hor kulankii u dambeeyay wuxuu ahaa 2014kii oo labada madaxweyne ay ku kulmeen Djibouti labada shir mid aniga oo suxufi ah ayaan joogay ayuu yiri Yusuf Garad irgooyin kana gooni gooni ula kulmay midka kale wufdiga madaxweynaha ayaan kamid ahaa oo miiska ayaan fadhiyay intii u dhaxaysay si wanaagsan ayaan ula socday marka aan suxufinimo ku shaqeynayay labada dhinac ayaan xog wareysanayay marar kale aniga oo matalaya Soomaaliya ayaan wada hadalka uga qayb galay Istanbul Ankara oo ay ahayd kulan aqoon yahanno iyo Djibouti qaar kale qaban qaabada ayaan wax ku lahaa is araga aan la shaacin si hoose ayaan xogtooda u helay ku dhawaad dhamaantood waxa ii muuqatay in aan labada dhinac ahayn isku diyaar garow حاجة معلومات كي وليبا مركاين قطو إنان وحبالا لهارين إيه لو بريرو إنا عكالي وحان قباد درين كاه إنا إيسا صوهر فريستان كوح تقانا وحاي كاه الليسو إيه صداي ودقايسو إيه كوح دوني سمين نما إي دونيان إنا كوهلان إنا يو عقل عليان ولا لهود استراتيجي دي سومال لان وا إن سوماليا إن قطو لبدل أو كونفور إيه وقويا أيو يري يوسف قراد dadu halka kama degto waxba lagama bedelo waxna kuma soo biiriyaan waxay ku bixisay dhig kharash fara badan iyo propaganda waa dacayad aan kala go' lahayn oo dadweynaha la gaarsiiyay laguna celceliyay waxa la hubiyay in shakhsi kasta ay fariintu gaadho mid awl bas sida qabay ama ba ka horeeyay mid hadda lagu qanciyo iyo mid lagu celceliyo ugu yaraan ilaa uu ka garaabo waxay saaxiibba ku yeelatay saxaafadda caalamiga ah iyo diblomaasiyiinta shisheeye xafiisyo u sameysan suuqgeynta siyaasadda ayaa la kareystay si dooda aan loo kala ilaabin marnaba aanay dadka madaxiisa uga bixin waxa la sameeyay astaamo lagu xasuusto mid keliya haddii aan xuso waa taallada ay dayaaradda miiga ahi saaran tahay ee qof og inaad ogtahay sheekadeeda murugada leh aanu ka caajisayn inuu mar labaad iyo ka badan ba kuugu soo celiyo wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu sheegay in Soomaaliland ay leedahay shakhsiyaad loo bixiyay mujaahidiin isagoo yiri waxay la dagaalameen oo ay ka adkaadeen shakhsiyaad astaan looga dhigay shar oo loo bixiyay faqash qof kasta wuxuu ku qalin jabiyay iskuulkaas furan ee ku saabsan wixii la soo maray iyo waxa hadda la haysto ee aan la helin haddii Soomaaliya laga sii tirsanaado aqoontaas barashadeeda ma jirto meel ka caaga waxaa lagu bartaa حفلاتها حفيسيضا قوبها قناعسيغا كريها إيا صحافة بلشادا وحانا لقدق إستاراد إياها إيا تيفيغا أيو يري يوسف كراد وزيركي هراء الرماها ديبادا الصوماليا وحاو يري إيا دواي تاسي شرطو أيا مركا وضا هادا اللي تيغي يو وحال الصوحو لاداتك وقوحو قوغالسن وقوم من تلتسن قاركودا أي وحي اللي توسا هي سوغا دي ومر نبا آني سورتا قل كاهين إنو شاكي كوداشو waxa intaa uu heliyay aqoonyahanno u soo diyaariya dooda mararka qaarna soo barraaca oo ka tirsan ergada madasha ayay tagaan iyaga oo ku hubaysan taariikh si taxadar leh loo soo xulay xadgudubyo iyo dhacdooyin foolxun oo dhab ah iyo qaar fasiraad aan sax ahayn laga bixiyay iyo wax kasta oo sax ama khalad leh ee ay Soomaaliland ku garheli karto kuna caddayn karto in xalka keliyahi uu yahay in laba dal la noqdo intaa waxa u dheer in shacab iyo dawladba ay la xisaabtamaan wafdigu marka ay dalka ku soo laabtaan مرو كان لي فدرالكا يا وحاو يري يوسف قراد سوماليا وحا أصف دم دحي كتران غار كسو بودي أما لغسو دحتوري وفتيق بحيا حلكا يكمك عابين يهين أوغيس أما سلو بوحيو أفر دبع الشن باشاي كسو تشيدان درتيد mararka qaar kood waxa tagay ergo mid kasta oo kamid ahi ay tahay markii ugu horeysay ee wada hadalkan uu ka qayb galo xubnahaas waxa laga yaabay in qaar kood aanay waligood tagin akhrin iskuna hawlin inay si qoto dheer u fahmaan dooda Soomaaliland waxa ay ku saleysan tahay in aanay aqoon taariikhda oo dhameystiran in aanay la socon dhacdooyinka foosha xun ee horay u dhacay marka laga reebo inay maqleen waqooyi waa la duqeeyey iskabada midda ka sii culus oo ah waxa la soo hordhigi karo
ee ku qancin kara reer Soomaaliland inay dantooda ku jirto midnimada istaraatiijiyada marar badan la isku dayo in lagu iibiyo midnimadu waa niyad wanaag iyo in la iraahdo walaalayaal midnimada ayaa ka wanaagsan ta faraaruq ee midnimada aqbala ayuu yiri wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Umar Ahmed تاريخ شرعيات يدود سوماليات انتبادة لغلي كرا سوماليان كما يرى كونفورتا وحاوغو بادن سومالي دا كسو جيدة سوماليان اي مدح اي شعب باله اي مغدشو اي كنول كان شقيستا قبلاد عودم وسيركي هرا وحاوغو شاقي ان قاركوت سبب كستاها كانتا آني من نمد ايبن قارك لانا فرصة اللو مصيو ان اي قيب كا هادان واد هادالكا محاطا اي داها قداشي سا كتلب بحيان وسير قرادا يا قرال كيسا كسو قبقبي يسو جيدن تاس او كوري سوماليا وادل آد اوين او كوين انجريسك اي تليانيغ او لسكو داري سيدا استرتيد قف كستا ارمها قبل كيسا امد ديگان كيسا او كغوحوغو غالسان يهي انتا كلا اودن لبدا قبل اميدو بي مركا اميد كود غوني سو تاغو انتا اودالتي اي سيدا تاغير سن اي انتا دي دنبا arinta way ugu xogogaal san yihiin Soomaalida inteeda kale Mr. Garaad waxa uu sheegay inuu qabo in konfurt laga furo dood dadweyne oo qoto dheer oo jeedadeedu ay tahay inay saasho isfaham doodaasi waa inay jawaab u hesho buu yiri weydiinta ah cinwaanka qormadan Soomaaliland maxay ku faleysaa midnimo madaxda Soomaaliland iyo shacabka taageersan waa maxay danta ugu jirta midnimada ee la tusi karo la taabsin karo ayna ku qancin karaan su'aashaas jawaabteeda waa inay dusha ka bartaan ugu yaraan inta siyaasadda ku jirta iyo inta danaysa inay gasho iyagoo intaasi qaanna kadib ayay marka la soo xulo u diyaar garoobi karaan oo ay dejin karaan istaraatiijiyada wada hadalka iyo taatikada ay tahay in la adeegsado ayuu ku soo gabagabeeyay wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Umar Ahmed Ahmed Mahmud Yusuf.